masaajid jimcihii la buuxo oo aad loo tukanayo ayaa nin qurux badan oo dhar aad u qurux badan sita ayaa safka hore ku tukaday uu ka soo kacay culammadiiba u yimiday waxbuu dhegta ugu sheegay sheekh imaamka mikrofoon qaato wuxuu yidhi ninkan walaalkeenayna dul taagan waxa uu leeyahay jamaca muslimiintu awlaad ilaahay hayi weydiiyaan buu leeyahay u duceeyey buu yidhi waa loo duceeyey maasha allah haddana jimcihii kaluu soo kacay ducadii unbuu u sheegtay waa loo duceeyey haddana jimcihii saddexaad buu soo kacay ducadii buu sheegtay waa loo duceeyey nin culummadii ka mida fikiray uu u yeedhay soo fadhiisa buu yidhi wuxuu yidhi imisaa dumar guursatay buu ka yidhi markaasi maba guursanba hadiisaasi ma soconaysaa ducadaasi majmacaadan ee awliyadii iyo culimmada u badan u duceeyeen ilma ma ku helaya limaada muxuu weelay bal ii sheeg khilaafa sunna sunnadii ilaahiyadii buu khilaafsan yahay dariiqaddii loo maraya saxda ma marin marka uu soo kacay hay-addiisa quruxdiisa waxaa la moodayaa nin afar dumaro leh oo weli u badna aan ku tixin laakiin markuu yidhi maba guursanba ayaa la yidhi war war nambar baa kaa qaldane horta soo guurso horta nambarkaas ka soo sax dee nambarka ilaahay bari ayib haddana jimcihii kaluu soo kacay ninkii xaaladiisa ogaaya xawaasha ka qaadayba ayaa yidhi war naga fadhiiso waryaa intuu imaanba meeshii buu fadhiisiiyey culammadii baa ku tiri war waa ninkii ducada doonaya khayrka badnaa iyo ducadoonkii maxaad u fadhiisisay baa laga yidhi markaasuu yidhi war nambar baa ka qadla buu yidhi ninkan maskaxdu wax ka yar qabaa saad ku garatayoo dee maba guursan buu yidhi